ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta duuleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku soo bandhigay horjoogihii qaybta qaraxyada gobolka Galgaduud u qaabilsanaa Al-Shabaab, kaasi oo ciidamadu xalay ay gacanta ku dhigeen sida ay sheegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo bandhigay gaarigii ay wateen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee isku dayay xalay inay carqaladeeyaan amniga caasimadda Galmudug iyo hub fudud oo ciidamadu ay ka qabsadeen raggii weerarka soo qaaday. Taliye xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya sarreeya Gaas Xuseen Xoosh Cali iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka Dhuusamareeb ayaa ku ammaanay ciidamada gorgor ee howlgalkan fuliyay sida ay uga hortageen qorshihii Al-Shabaab ee ahaa carqaladeynta amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ka soconayo shirka madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada ee ahaa duqeynta ay ku wadeen magaalada Dhuusamareeb oo looga soo reebay hubkan meeshan yaalla iyo maxaabiistan iyo meydkan looga soo reebay ayaan marka hore u mahadcelinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego nabadiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono lagana soo afjari doono gabi ahaanba qaybaha Galmudug. Intaas waxa weeye inay ogaadaan inay meeshan joogaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee hadda ku dhaqaaqi lahaa oo wax ka qaban lahaa. Intaas inay ogaadaan ma rabnaa inaan u sheegno. Nimankii xalay ku soo duulay magaalada intaynan soo gaarin caasimadda iyo meel u dhow midna ayay waxay soo rideen qorigaan aad arkaysaan. Qorigaan gaarigii lagu waday waa halkaas yaalla. Raggii wadayna waa kuwa halkan bilqan, dhaawacoodiina waa halkan yaalla. Qaar kalena hawdkii jiraan oo maaragtay hadda waa lagu raad joogaan oo waana dhinteen. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahadcelinaynaa. Waxaan ammaanaynaa hon mar labaad u mahadcelinaynaa ciidankii geesiyaalka ahaa oo dhibaatadaas dadka muslimiinta ka kaafiyey. Maalin geesiyada ciidamadeenna gorgor xalay howlgalkii kooxaha argagixisada ahi ay rabeen inay ku qalqalgeliyaan shacabka iyo ummadda ku nool caasimadda Galmudug iyo kuna carqaladeeyaan shirka masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlayo oo madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo dhan ay ku sugan yihiin. Runtii ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan arrintaas ciidamadii ka hortagay waa u hambalyeynaynaa. Waxaad u jeediin maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmudug ah ay ummadda ku dhibaateyn jireen in lagu qabtay gaarigii ay ku wadeen ku ciidankii saarnaa, qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna farxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guuleysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay fariin adag kooxaha oo loo dirayo kooxaha argagixisada ay u dirayaan ciidanka qaranku oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladeyn karo. Laba maalin ka hor ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidan oo kale u soo bandhigeen rag ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo tiro hoobiyaal ah ku soo tuuray gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa.
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store.